dugsiyada Nuruddin, Nuruddin Schools. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومعالي العول أود كسر دويني مادة ديني بيولا تجا وحين حسديني هرس صار دكاني تجابة دي كواد يتي لباد أو أي نبلوني عتب كاني رسباريشك وحين حسديني هرس سواق هذا ناي تجابة دي كواد أو أهيد to show that carbon dioxide is produced during respiration وحكلو أي نصاب بلوني تجابة ديني لباد أو أهيد is oxygen used up during respiration. Oxygen miya la isticmaala marka respiration ku dhacayo. Hadii aan si kale u dhahno to show that oxygen is used up during respiration. In lagu tuso ama aad ogaato oxygen in la soo saaro marka respiration ku dhacayo. Xisadeen hore halkii ay lagu taagnay ayaan marka ka soo wada doonaa qayb aynu soo sharaxnay tijaabadeena labaad. Marka halkii ay ino taagnay ayaan baynu ka sii bilaabaynaa. Halka marka waxayn ino yaalay biikarkeenii way biyuhu inoogu jireen iyo toombadii ka soo baxaysay biikarka toombada biikarka ka soo baxaysa waxay afka la galeysaa biikar kale oo ku jiro biyo midab leh ayay toombadaasi afka kula jirtaa waa toomba yar oo dhuuban Kabilari tube balayda. Kabilari tube ayaa loo yaqaanaa. Tuunbada yar waxaa halkan kaga xiran mastarad. Roller. Mastaradu waxay noo tilmaami doontaa biyahan midab kale oo kor soo raaci doona tuunbadan yar. Kor soo raaci doona hadba qoraalka intaa soo raacaan. Biikarka halkan inoo yaala waxay noogu jiraa biyo midab leh. Biyo midab leh ayaa inoogu jira maxaa kan noogu qoran colored water biyo midab leh okay tijaabadeenan aynu meerarnay toombada halkan afkaynu ka xireynaa waxa hawo ah soo galeysa ma jirto wax test tube-ka hawo ka baxaysaana ma jirto testiibka gunta waxay noo dhignay germinating pain cells digir la radiyay oo biqleysa digirtaasi waxay sameyn doontaa respiration waxay soo nuugi doontaa oxygen oxygenta ay soo nuugto testiibka gudihiisa ka soo nuugaysa waayo meel ay hawo ka soo galeysa ma jirto iniyaha biqleya ee la radiyay ee testiibka gunta ugu jira waxay isticmaalayaan oxygen oxygenta waxay kala soo baxayaan test tube-ka gudahiisa waxa uu aho ka tusha ka soo galeysaana ma jirto oxygenti test tube-ka iyo tuunbooyinka gudahooga ku jirtay marka la isticmaalo air pressure-ki uu yaraanayaa air pressure-ku markuu hoos u dhaco tuunbada afka kula jirta biyaha midab kale biyaha yara kor bay soo raaci doonaan midab kale aha maxay biyaha kor soo raacinaya iniyahan biqlaya ee digirta marka oxygenta ay kala baxaan test tube-ka ay kala baxaan wixii oxygen ku jirtay tuunbooyinka hawo soo galeysaana aan jirin hawadii pressure-keedii wuu yaraanayaa marka yaraato vacuum space baa soo baxaya biyihii midab kale ahaa tuunbadii afka kula jirtay biyihii meesha hawadu ka baxday bay kor u soo raacayaa taasi waxay inoo xaqiijinaysaa in hawo meesha lagala baxayo hawada waxa lagala baxayaana ay tahay oxygen waxa kala baxayaana ay yihiin germinating pain cells iniyaha digirta biqlaya taas marka waxay noo sheegaysaa iniyahani maxay u soo qaadanayaan ama absorb gareynayaan oxygenta waxa ka dhacaya iniyaha jirkooga gudihiisa waxa ka dhacaya respiration kaasina wuxuu isticmaalayaa oxygen marka la isticmaalo waxa soo baxaya carbon dioxide water iyo energy
بيها مدب كلام مركا كرو صور راعيتهم بذا مسترد ير حد بقرال كأي مريان بيهو أي إنه شيء جزء إما كواحد نوم وغطا بيه يرا كرو صور راعي أمر أي حلكا حلكا مريا حلكا سير مريان حلكا بيهو هذا بقى أي مريان وأنت أي بيهو دقائق سوسمين بيها ني صوب تأي كرو صور راعي نوين نجشيعني أو وحدن مي برشركي هودي كترتي تون بوينكا إيو تستيوبك وحنا استعمالي جيرمينيتين بينسيلز تاسي مركا واحي نو حقي تيني ساه رسباريشن كماركا ودع إيو إن لا استعماله أكسجين واحي نو يجينا مركا إكسبرمنت كينن ريسالتس غا أمن نتيجة دا صوبة حيسا إيبو غي نو غورا ريسالتس نتيجة ينكا صوبة حيا The level of fluid هير كدريرها إن دكبيلاري تيو كتيرة إن ثم بدأ يرى دوبان connected إيكو هيدان to the test tube كا containing أيو كتيران germinating cells إن هي هابقلية rise up بيهيرا إمدا بكرها كربي أسوك عيان ثم بدأ يرى The level of fluid herka dareeraha in the capillary tube ku jira tuunbada yar ee dhoban connected ee ku xidhan to the control setup halka waxa ay noo soo beeray kelmad leeda control tijaabadeenii aynu meerarnay ee aynu xidhnay mid la mid ah laga barbar sameeyaa laakiin kaga duwan oo kaliya ta halkii tan ay ku jireen iniyo biqlaya oo la radiyay taa waxa ku jiray iniyo la kariyay maxaa iniyo la kariyay halka lagu riday waxa la doonayaa halka inaanu inuu ka dhaco respiration ya la diiday hadii iniyuhu ay nool yihiin waxa dhacaya respiration iniyaha tijaabada kale aynu ku rideeyna waa iniyo la kariyay in saymiska ugu la dhinay jirgareeyay oo la burburiyay taas markaa waxay noo sheegaysaa wax respiration ka dhacaya ma jiro tijaabada labaad ee tan aynu ka barbar meerarnay biyaha yar ee midab kale kor soo raaci maayaan capillary tube maxaana kor ugu soo raaciin wax oxygen laga isticmaalayaa ma jiro maxaa oxygen looga isticmaali waay iniyaha ku jira tijaabada labaad waa iniyo dhintay oo aan nooleyn oo aan shaqeynin oo respiration aanu ka dhacayn taa markaa waxa loo yaqaan control waxay noo xaqiijinaysaa tijaabo kasta marka la meeraro inaani sidan uun iska noqonayn ee ay jiraan sababo taa markaa waxa loo yaqaan control The control setup remains stationary. Isu bedeli isu iyo dhaqaaq meeso. Interpretation. Maxay sidaa soo dhacday? Interpretation means maxaa keenay in mid ay kor soo raacan bihi midab kale aan midna aan kor soo raacin. Maxay ku dhacday? Maxaa mid oxygen loo isticmaalay? Maxaa ta kale oxygen ta loo isticmaali waayay? Germinating cells. Inay habiqlaya. Respire. Anta tamareed bay sameynaya. Using up yoga istimaliyo oxygen ba istimaliyan producing carbon dioxide waxna soo saarayaan carbon dioxide the carbon dioxide is absorbed by soda lime waxa absorb karaan soda lime fi cudbida tuliyan the overall effects the man saminta good is waxay noqonayaan a fall of air pressure in cadaadiska hawadu uu hoos u dhaco in the test tube can which causes kaaso sababa the atmospheric pressure to push in cadaadiska gibilku uu soo riixo soo cadaadiyo fluid up the capillary tube tuunbada yarayd inuu biyaha kor u soo raaciyo space-ki banaanada ay soo galaan and biyaha midab kale ahaa in the control experiment tijaabada tan laga barbar meeraray ee tan een cadeynaysa wax kasto la mid ah in aan sidan u noqonaynin ee comparisonka ee barbardhigay noo sameeyaysa the killer pain cells in iyo hal kariyay ee la dilay do not respire anta tamareed ma sameeynaa and therefore sida daradeed no oxygen is sisra wax oxygen la isticmaalayaa ma jirto note ago this apparatus chantuskan is a simple respirometer waxa weeye
cunta tamareed cabire. It can also, sidoo kale, be used waxaa loo isticmaali karaa for measuring in lagu cabiro the rate of respiration, heerka cunta tamareedka, at different environmental temperatures. Waxaa meertadan loo yaqaanaba lagu yidhi cunta tamareed cabire, iyadoo weliba loo adeegsanayo xilliyo kala duwan oo temperature-yadu kala duwan yihiin. Cunta tamareedku qaab ku kala badan yahay. Waxaynu ognahay noolaha jirkiisa ku wixii ah warm blooded iyo wixii aan ahayn warm blooded ee cold blooded-ka, temperature-ku wuu kala duwan yahay jirkooga. Kadibna temperature-ku xilliyo waxa jira uu badan yahay, yar korodhsan yahay ama uu heer fiican yahay. Taas markaa waxay caddaynaysaa in noolaha nool kastaaba u baahan yahay heerkul gaara si respiration-kiisu uu fiicnaado. Waqtiyo waxaa jira respiration-ku aan wanaagsanayn, taasoo markaa ku xidhan tahay temperature-ka jirka ee noolaha. Markaa waxaa loo isticmaali karaa meertadan waxaa lagu yidhi respirometer, cunta tamareed cabire ayaa loo adeegsan karaa, taasoo markaa la adeegsanayo waqtiyo kala duwan oo heerkulada ay kala duwan yihiin. Xilliga qabowga waxay yaraanayaan respiration-kii, xilliga temperature-ku fiican yahay temperature-kii heer normal u noqonaya, xilliga temperature-ku saa'id noqdo temperature-kii respiration-ku fara badanaya. Markaa xilliyo kala duwan baa la isticmaali karaa iyadoo la ogaanayo temperature-ku sida uu ugu xidhan yahay ama correlator-ka uu leeyahay temperature-ka. Tijaabadeennii labaad ee aynu xiisadeenna ku kulannay halkaas ayay nagu joogtaa. Waxaynu bilaabi doonaa tijaabadeenna saddexaad waxaa halkan noo qoran experiment 3. Tijaabadii saddexaad, to show that carbon dioxide, in la tuso in carbon dioxide aan alcohol iyo isbirto are produced la soo saaro during an aerobic respiration, marka uu dhacayo cunta tamareedka bilaa oxygen-ta. Maxay tijaabadeenna saddexaad noqonaysaa? To show that carbon dioxide and alcohol are produced during anaerobic respiration, in la soo saaro carbon dioxide iyo alcohol oo ah isbirto marka uu dhacayo anaerobic respiration. Waxaynu soo dhiganay isleegteenni ahayd glucose anaerobic respiration cunta tamareedka bilaa oxygen-ta. Glucose oo ah cuntadii la gubayay, laguma gubayo oxygen, calaa tuul baa loo kala jabinaya because we're without oxygen. Yeast maxaa la falgelaysa oo shaqada qabanaysa? Khamiiriso oo ah fungus ayaa shaqada qabanaysa. Kadibna waxaa soo dhex baxaya carbon dioxide plus alcohol oo ah isbirto iyo energy oo ah tamar ayaa soo baxaya. Okay, tijaabadeenna markaa waxaynu doonaynaa product-ga inooga muuqda isleegteenna ayaynu doonaynaa inaan ogaano inay soo baxayaan iyo kale. Product-gu markaa waa maxay? Waa carbon dioxide iyo alcohol isbirto. Waxaa halkan noo yaalla beaker. Test tube-ka waxaa ku jira yeast in glucose solution. Yeast iyo glucose laysu qasay ayaa halkan ku jira. Waxaa dusha lagaga shubay oil layer, saliid. Okay, waxaa halkan afka kula soo jirtaa tuumbada afka kula soo jirtaa test tube-kana afkay kula jirtaa.
toban badan test tube kalena afka ayay kula jirtaa test tube kale afka ay kula jirto waxa ku jira lime water lime water ayaa ku jira lime water ayaa ku jira okay toban badan test tube kan hore afka inuu ka xireena afka laga xireeya afka laga xidhaya marka afka laga xiro waxa waa hoos u galiisa ma jirto wax ka baxayaana ma jiraan hadii haa xagana kala soo falgasho waxa xataa aanay dhaafi karin saliidan tusha lagaga shubay yeast iyo glucose isu qasan okay tijaabadan aynu meerannay imiga test tube-ka koowaad test tube-ka koowaad waxa ku jira yeast in glucose solution yeast khamiirso iyo glucose la isu qasay marka hore waxaanu soo qaadanaynaa yeast waxaanu soo qaadanaynaa biyo saafi ah oo ah distilled water waxaanu soo qaadanaynaa glucose biyaha saafiga waynu baylinaynaa sababtaynu baylinaynaa waxay tahay dhammaan oxygen-ta biyaha ku milan inay ka saarnayn doonaynaa biyaha kadib inuu qaboojin wax ka dhigayna at room temperature at room temperature marka aynu ka dhigno waynu kala qaybinaynaa marka aynu kala qaybino laba test tube baynu ku kala shubaynaa labada test tube maya ka hor inta in aynaan labada test tube ku kala shubin waxaynu ku daraynaa yeast-dii iyo glucose-dii marka aynu isu qasno ayaynu kala qaybinaynaa marka aynu kala qaybino laba test tube ku kala shubno mid waynu karinaynaa ka aynu karini waxaan doonaynaa in saymiska yeast-da inaan dillo oo aan denature garayno si aanu reaction uga dhicin taas marka waxaynu noqon doontaa control tii tijaabadeena barbardhigga u noqonaysay ee comparisonka samaynaysay ee reaction isku aanay ka dhacay ta kale karin mayno waa tabuugeena inoogu sawiran kadib saliidda tusha sare laga shubay waxay ka ilaalinaysaa oxygen-ta xagga sale kale soo falgelaysa waxaa bilaabmi doona markaa reaction reaction marka uu bilaabmo yeast waxay la falgeli doontaa glucose without oxygen baan kala jabin doontaa waxaa soo bixi doona carbon dioxide iyo alcohol iyo energy carbon dioxide sida kookaho kale ayuu soo fixi doonaa oo xoor noqon doonaa marka uu soo faxo kor buu soo raaci doonaa tuumbada yareed ku xidhnayd tuumbada yarba kor soo raacaya marka halkan xoor hawaahi ka soo kaco tuumbada yarba kor soo raaci doonaa tuumbadan markuu soo raaco carbon dioxide-ku wuxuu la falgeli doonaa lime water-ka ku jira quraarada yar ama test tube-ka yar lime water-kani maadaama uu ahaa bilaa midab marka uu la falgalo carbon dioxide-ku wuxuu isku bedeli doonaa white caddaan ayuu isku bedeli doonaa haddaba ujeeddadu maxay tahay tijaabadeenan maxay haddaba ujeeddadu noqonaysaa lime water-ka test tube-ka dambe ku jira maxaa caddaan ka dhigay waxaa caddaan ka dhigay carbon dioxide-ka kasoo baxaya test tube-ka koowaad test tube-ka koowaad marka uu ka soo baxo carbon dioxide-ku tuumbadu soo raacaya wuxuu la falgelayaa test tube-ka labaad lime water-ka ku jira lime water-kii waa colorless fluid colorless chemical kadibna marka uu la falgalo carbon dioxide-ku wuxuu isku bedelayaa white caddaan carbon dioxide-kaas marka waxa uu ka yimi wuxuu ka yimi solution-ka ku jira test tube-ka koowaad ee ka koobnaa yeast-da iyo glucose-da waxaanu dhacayaa falgalkaasi without oxygen alcohol baa iyaduna ka mid noqonaysa brodhiga soo baxaya sideynu ku ogaanaynaa iyada furka yar baynu ka goynaynaa test tube-ka koowaad kadibna waynu ursanaynaa waxay noo uri doono markaa alcohol alcoholsha marka horeaynu meesha ku shubnay maya falgalkan kimikaad ee meesha ka dhacay ayay ka soo baxday haddii aynu u baahno inaynu gaar ula soo baxno waxaynu samaynaynaa habka chemistry-ga kala shaandhaynta iyo loo isticmaalo kala saarista liquidska ama waxyaalaha miscible-ka iyo kuwaan isu milmay waxyaalaha isu milma habka loo kala saaro waxaa odhan jiray fractional distillation habkaasaynu isticmaali karnaa kadibna alkoshaynu gaar ula soo baxaynaa markaa falgalkeennii aynu tijaabinaynay ee ahaa anaerobic respiration inuu soo saaro carbon dioxide iyo alcohol tijaabadeennaas ayaana tustay waxaynanu ogaanay imika in ay noo soo baxday inuu noo soo baxay carbon dioxide oo haddana uu inoo soo baxay alcohol spirto taas marka waxaynu xaqiijinaysaa anaerobic respiration produces carbon dioxide and alcohol
xisadeenii labaad ee maanta aynu isugu nimi maadadeenna biology-ga halkaa ayay inoogu joogtaa inta xisadan xisad la mid ah aynu ku kulmi doono waa macalin cowl oo leh ardayda sharafta leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu